qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen laba xeer oo golaha wakiiladu ay hore ugu soo gudbiyeen golaha guurtida oo saaka dib loogu celiyay xarunta golaha wakiilada isla markaana ay diideen golaha wakiilada Soomaaliland inay qabtaan labada xeer. Mudanayaashu waxa ay shir gudoonka golaha guurtida ku eedeeyeen in ay meel kale la mareen isla markaana ay iyagu mas'uul ka yihiin labada xeer ee la isku tuurturay, waxaanay sheegeen inay ka tashan doonaan. Horta waxa weeyaan waxaan Soomaaliland hore uga dhicin. Soomaaliland ka 30 sanadood jiray. Horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharci ah kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa maxaan ku yidhaahdaa ayadaan la kala bixin oo loo keenin maxaan ku yidhaahdaa in la soo hordhigin mudanayaashii aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin inta wiig la haysto isagoo dib loogu celiyo halkuu ka yimi waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku yidhaahdaayey ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo waa tii koowaad ayadaan goli inaan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin. Horta waa tii koowaad ee dalka ka dhacdo, waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu shirgudoonku ay galeen. Arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo maxaanku yidhaahdaa halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Marka waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahay oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo. Xeerka isaga dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayay, guurtuduu la soo hadlayay. Dalku waa dad, dadku waa dad nabad doonaya, waa dad wada hadal iyo maxaanku yidhaa waxay sujiid ku soo shaqaynayay 30 sannadood ee Soomaaliland jirtay. Nimankaas maanta shirgudoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus, dembi culus bay ka galeen. Ka galo ahaana waanu iska arkaynaa dalkana waxaanu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raali gelinaynin, bal haddaday goluna kulama socdo. Wax dalka raali gelinayana maaha, waa wax xumeeyayna, waa arrin xumayna. Waxaanu leenahay dadkow arrinka caynkaasee nimankaasi faleen ayagay u gaartay kadib goonaada oo yaan xumaan loo qaadin dadka iyo dalka. Dalku nabad buu ku soo caana maalay, nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida shirgudoonka iyagu sameeyey. Xeer baan horeyley ka soo gudbay, si sharci uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqeyn bay leeyihiin, si sharci ah bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaas ilaa imika wiig buu yaalay, maalintii 10-keeda baa soo maahay ilaa intaa uu yaalay. Waxay ahayd markaa in golaha la horkeeno, goluhu inuu ama si sharciya u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey ama uu si sharciya isu dhaafiyo ayay ahayd, oo uu codeeyo isaga oo waajibkiiska gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday yaalay labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa waxaana sameeyey arrintaa shirgudoonkayaga ayaa sameeyey. Arrin goluhu raalli ka yeen maaha, arrin aanu ogolleyna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya, waxay ahayd in golaha 28 xubnood la horkeeno oo ay rayigooda saliimka iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka.
marka shir gudoonkayagu waxa weey xil dhibaano anagu aanu dooranay ka dhignay gudoomiyaal ka dhignay weeyaan xaq uma laha waxaanan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tuno kala sameeyaan arintaas marka waxa weeyaan waan hadaan nahay xil dhibaanada golaha guurtida waxaanu iskala noqon doonaa talan iskala noqonayna horta anagu waxa weeyaan ogeyn celiyo uuno kartoon lagu soo golaha dhex yaala ayuu baan saaka aragnay deyn halkaa la keenaba heedo cod ugu kala baxo waxaan imi kala sameynayaana waa khiyaamo qaran waa khiyaamo qaran baa la sameynaya marka Soomaaliland waxaad moodaa imika intan dambe in la isu yara awood sheeganayo deemala xabad baa la isku awood sheeganaya doon in xoog la isku awood sheegto sharci iyo cod baa lagu man yihiin dalalka xoogga iyo xabadda lagu kala bedin jiray waxa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada waxba lama weydiin kowdi lama weydiin ayuuba saaka uun iyadoo halkan baalka horta waa arkaysayba idin lamid baa unay anagu saxaafadda waa biyu ka doodayay maanta golo kowdi iminkaanu aragnay de iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrintan la qabin inaanan anagu kula jirin inaanan anagu ogeyn waayo golahaasna maamul buu leeyahy golahaasna maamul buu leeyahy kowdi ina soo hordhiga waayo sharci buu kaga soo gudbay hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn dee taas ma noqos waayo golahaas cod buu isgeliyey codkii buu ku soo baxay weyn wada ogeyn arrinta maanta taaganna waxa weeyaan dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaysaa imika dee arrimo u socdaan waanu way fasaxayaan uma garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto cidi siday kartoonka kolley waa sawirtoonada cid baa siday golaha guurtidu kartoonka muu sidin ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseen oo kolley waa sawirteen marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay saddex casho wuxuu xidhan yahayna waa xeerka ugu furmi waaye waxa weeye 64 mudane ayaa horta xeerku anagana muu soo gaadhin golaha golaweynaha muu soo gaadhin shir gudoonka waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 64 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada golahaasi saddexda casho wuxuu xidhan yahay xeerkaas u ahaa waanay ku kala jabeen wadashaqayntoodina way maxaan ku dhahaa waa taa dee imika ay ku dhammaysteen aanan weli hirgelin dacwad baa loo gudbiyey shir gudoonka dacwadaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shir gudoonkayga loo gudbiyey marka iyagu annaga waxba namay soo gaarsiina dee fikireenay dacwadiina eegeenay ay arkeen inay garanaysaa dacwadaasi ay iyaga macquul oo arkeen iyagoona inaga na soo gaarsiin shir gudoonku waxay dhammaysanayeen labada gole inay dhammaystaan mahay labada shir gudoon shir gudoonkaygu wuu soo gudbiyo si sharci buu ugu soo gudbiyo wuxuu yidhi soo waafajiya sharci buu yidhi shir gudoonki dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo dadkii oo dhan wada arkeen markaa xogayaha sidayda iyo wakiiladaa siday xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo halkan geliya badi sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay yasababta anaga waxaan ku yidhi sababtay u soo celiyeen waxa weeye golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa aniga maaha laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shir gudoonka golaha guurtidu isagoon annaga la soo gaarsiin markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 64 mudo ku qoran yahay sida la sheegay inay iska celiyeen bahalkii.